jaamacadda golish farceeda magaalada ceyri gaabo ayaa munaasabad qalinjabin ah u qabatay 17 arday oo ka qalinjabiyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso waxana munaasabadan ku saabsanayd qalinjabinta ardaydaasi oo noqonaya dufcadii labaad ee ka baxa jaamacadda golish qaybteeda magaalada ceyri gaabo lagu qabtay hoolka alkhayr ee magaalada ceyri gaabo waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka degmada ceyri gaabo madax ka socota jaamacadda golish xarunteeda hargeysa waalidiin iyo mas'uuliyiin kale oo badan ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay taariikhda jaamacadda golis gudoomiyaha jaamacaddaasi ee magaalada ceyr gaabo jaamac saalax diiriye iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacaddaasi jaamacadda xog yaroo kooban aan ka bixiyo 2013 ayaa la aasaasay heerka waxbarasho jaamacadda ay u qaybsan tahay waa master degree bachelor degree iyo diploma 3 bixisa 7 kulliyadood oo intaas ugu jira ardayda dhigata waa la sheego 300 ayaa dhigata maanta waxaan joognaa dufcadii labaad ee qalinjabinaysa ka qalinjabinaysa jaamacadda golis ee gobolka sanaag waa 17 arday ka koowaad ee digriiga iyo qayb luqadda carabiga ah oo diploma waxaa iyana jaamacadda ka qalinjabiyay qaybteeda masterta arday inkastoo qayb maqan tahay waxaynala jooga master karama iyo xamse midhaha aanu soo saarnay ee way macaan yihiin waxaase dhadhamin doona bulshada dhexgeli doonta waxaan halkan aqoonsi buuxa ku siiyey dhammaanba ardayda halkan diyaarka u ah waxaan xaqiijiyey inay dhammaysteen shuruudihii waxbarashe ee u degsanaa waxaan leeyahay ardayda waxbariyo dadaalkii dheeraa ee aan soo gasheen halgankiina waxbarasho iyo inaa ka madhig dhalisaan hadaf ka mid a jeedooyinkiinii aada baan ku hambalyeenayaa anagoo arday afka guddida qabanqaabada waxaan u ducaynaynaa ardayda qalin qoratay ee halkanka dheer soo jeeftay ilaahay cilmiga barateen haydu ku aafaco markaa dadkan maanta soo saarnay ma aha dad shaqaale ah laakiin waa dad maxay ahayde shaqo abuurayaal ah oo maxay ahayde shaqooyin soo saaray sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno ku hadlaya afka ardayda qalinjabisay kuwa waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi kuwaasi oo si isku mida ugu hambalyeeyey ardaydaasi waan ku boorinayaa in ay uga faaide cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan dhammaan bulshada gobolka sanaag si loo horumariyo waxbarashada iyo waxtarka golis farceedan ceyr gaabo waxaan leeyahay ardayda ka qalinjabisay anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta hambaliyo yani waxa weeye qofku isagoo hadduu magaaladiisa uu ka helo waxbarasho waa waxyaalo aada ugu mahadnaqo wax difranisoo u dhexeeyaana ma jiraan golista hargeysa iyo tan ceyr gaabo labaduba waa isku mid jaamacadda golis oo farciyo kala duwan kuleh gobollada soomaalilana dalka aada baan ugu bogaadinanaa waxaanan jeclaan lahayn annaga laftarkiyagu inaanu qayb ku contribute garayno qaybtii jenerika oo kale haynoo keenan gobolka sanaagna insha allahu tacaala maanta waxa weeye ilaahay haydin barakeeyo walaalayaal maantan oo kale ninkii qalinjabiyey farxad gaaray u tahay ku bogaadinaynaa maayirka degmada ceyr gaabo ismaaciil xaaji nuur iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada gobolka sanaag cali axmed cabdiraxmaan ayaa iyaguna dhankooda hambalyeeyey ardayda ka qalinjabisay jaamacadda golis joogtaa ee musabiix cabdi aada iyo aada ayay u dareemaysaa wiilkan dhow ayn hadda soo dhaafnay wasaaradda waxbarashada ayaa dowladdu timid wax badan baa xagga macalimiinta laga qabanayaa xagga jaamacadaha laga qabanayaa xagga isbedelka dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexda laga qaban doonaa insha allah oo arki doontaan wararku waxa weeye iyo gudda ardayaa dhan jabishay waxaan leenahay hambadiyo waxaynu kulagu baynaa duro ilaa waxaweydiisheynaa inay noqotaan kulmashooda anfaca diintooda anfaca dadkooda anfaca waalintooda anfaca gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda golis dr cabdi xuseen gaas oo ku hadlayay afka gudoomiyaha jaamacaddaasi dhammaan ardayda maanta aynu u joogno maanta arrintooda oo ah qalinjabinta waalidkii kusoo tabcay macalimiintii maamulkii iyo intii kale kakala soo qeyb gashay amba wax ku lahayd tacliintooda hambali aanu leenahay waanan u duca dee socdaa jira jaamacaddaas loo doonayo
sababaha sunna waxa weeyaan in agabtii waa jaamacadda ugu weyn ee la sheegay waa jaamacadda ugu qalab ama agab badan qaar kamid ardaydii jaamacadda gol iska qalin jabisay ayaa markii munaasabadaasi soo dhamaatay la hadlay Star TV isla markaasina cabiray dareenkooda aniga oo magacaygu yahay maxamed mahdi ashuur oo ka qalin jabiyay kuliyadda shariicada ee jaamacadda golis fakultiga argaabo waxaan hambalyeynayaa saaxiibada aan ka qalin jabinay fakultiga iyo dhamaan ardayda ka qalin jabisay waxa weeyaan jaamacadda golis maanta aad baan u farxsanahay farxadaadu qaaliya waayo waxaan gaaray madadalkii rubuc qarnigii u dambeeyay aqoontii waxbarasho dadaydii heerka labaad ee jaamacadda jaamacadda golis aan ku diyaariyay master taasoo xalilada khilaafaadka ama conflict resolution and this building waxaan kala aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda guud ee golis Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgaab